kamaqnaashaha fasalladii jaamacadda ma farxad gelinaysa ardayda, balse waxay noqotay mid ay ku qasbanaadeen. Waxbarashada dunida oo idil waxaa lagu qaadanayaa hab online. Tani waxay ka dhigtay ardaydii wax ku baranaysay jaamacadaha dalka kuwa aan u sinneyn helidda adeeg internet, waayo ma sinna awoodda dhaqaale ee bulshadeennu ama ay ku heli karaan adeeg internet oo xooggan. Marka waa maxay jaalanjiga Soomaalida khaaska u ah culaysyada goonida u ah Soomaalida? Waxaa ka mid ah culaysyada runtii dhaqaale ahaan reeraha Soomaalida ma sinno. Marka ardayda qaarkood waxaa laga yaabaa inuusan kombyuutar haysanin, inuusan gurigii uusan ku heli karin internet access, internet uusan ku heli karin. Marka culaysyada ugu horreysay ee aan baranay una soo wajahay ay ka mid ahayd taane waxa maamulka jaamacadda iyo bahda waxbarashada guud ahaan ku qasabtay in ay la xiriiraan maxaa la yiraahdaa kambaniyada bixiyo internetka sidii ay macnaha ku sii lahaayeen internet ka jaban maadaama culays lagu jiro, qayb uga qaadan lahaayeen bulshada sidii ay culayskan uga bixi lahaayeen. Fasal kale waxa uu ka mid ahaa fasallada markasta ay ardaydu wax ku qaadan jireen. Hadda sidaad u jeedaan, fasalkani waa faaruq. Ardaydii waxay wax ku baranayaan guryahooda iyagoo sida online-ka ah uga qayb qaadanaya waxbarashadooda si aysan u noqon mid gaab ka gasha. Haatan waxaa laga dareemayaa fasallada iyo goobaha waxbarashada inay noqdeen meelo cidlo ah, laakiin macallimiintu weli waxay qayb ka qaadanayaan ardayda xaafadooda iyagoo jooga ay qaataan darsigii oo hore ay qaadan jireen. Ardayda qaar uma aysan suuragelin sidii kol hore casharada jaamacadda ay u fahmi jireen inay haatan ay gurigooda wax ku baranayaan u fahmaan. Waana culays hor leh oo sii xoojinaya caqabadaha haysta ardayda heli karta adeeg internet. Awal macalinka waa soo fadhiisan jirnay, galaasaa wada qaadan jirnay, hadda waxaa lagu cudura soo baxay adduunka dhan wada gelgeliya, hadda waxaa ku wareegsana online. Kodor galaaskan waxay sadii waqti aad u dheeraa macalinka awal notebook-ga ka qori jirtay. Mideeda kale haddana macalinka markuu uu joogo su-aasha aad qabtid oo maanta macalinka hadaa fahmayso casharkiisa waa weydiisan jirtay. Maanta online-ka markaa loo bedelay macalinka mise arkaysiin oo su-aal ma weydiin kartid. Caqabadaas oo kale sidoo kale caqabada qabna waxay tahay iskuuladii waa la soo fasaxay, dugsiyadii waa la soo fasaxay, anaka dhan guriga iskuugu dhimaane. Marka xiisadii meesha inaa ku wada qaadatid oo fami guri wada joogaan iyo internetka culays nuugu ahaa intaas caqabada ku qabnaa. Macallimiinta jaamacadaha ayaa qudhooda qaadanaya tababaro ku aadan sidii ardayda ay casharada ugu siin lahaayeen habka online, maadaama ardaydu aysan soo xaadiri karin xiisadahooda. Macallimiinta aan horey teknolojiyada aanan aad uga fiicneyn tirinino badan ay heleen, ay fursad ay ku baran karaan teknolojiyadii ay heleen. Anaga hadda tirinino kala duwan aan qabanay, moostinana maadaama la isku imaan karin online tirinina aan qabanay. Qofkii marka wax la barayo lagu dhex barayo runtii way ka duwan tahay markii afka looga sheegayo. Runtii haddii klaas dadka la keeno ladhaho waxaan sidaana loo isticmaalaa, iyo haddii qofka gurigiisa isagoo joogo conference call applications-ka oo conference-ga lagu waco oo la dhaho video call soo gal, casharka sidaa u bixinaysid aan ku tusinayaa, marka waxay noqonaysay practical ah inuu u arkay tusi tabsi. Waxaabaas waxay ka mid tahay faa'iidooyinka runtii macallimiinta iyo ardayda labadaba ay ka heleen, sababtoo ardayda naftirkood training inaan ku siinaa u baahnay. Marka video isa loo duubay si ay u daawadaan waxaa la sameeyey maxaa la yiraahdaa classes-ka application-nadii markay soo dugsadaan kadib aa classes-ka inay ka qayb qaataan lagu tijaabiyey. Jaamacadaha oo haatan u muuqanaya goobaha ugu badan oo la cidloonaya ka maqnaanshaha ardayda, haddana waxay muujinayaan dadaallo badan si ardaydoodu weli u sii wataan cashiradooda si kasta oo ay ahaataba. Maxamed Ciise Koona, Shabeelle TV, Muqdisho.